وفدي يو هجامين يو وزيرك وزارد قاشانديق السومالي لان احمد حاج علي عدم يو كاكوبان قد هير قران ومدحوينة السومالي لان ويقمدين دين دين تا يو كورقلي دا حالات دابارها ايكا جرى قبل كالسناق ايامان تسو قاري مقالة دا عير قابي حارون تا قبل كالسناق وقورينا واحا وفدي قان وربحين كاسيي حالات داباري دا ايكا جرى قبل كالسناق قدوميها قبل كالسناق احمد عبدي فلاي هل كان واحا نمان تكسو لوينينا وفدي بلاران وآه تاكلين تأبارها المدحوين قرقة جمهورية سومالي لان ومقعابي اوه قامل ايو وزيركا قاشاندقة جمهورية سومالي لان مضانا وزير ايو وفت دادو با كسور دوادا قبل كسنة قارهان عاصبة عرقابو سلاو سعطان ذكبا قبل كوحا كتشرة ارين اباريت ابار آدي ادو باسن او خطرة او دوية يددكي بسامين وينكو يالطي الا ايا انتي اسوق الشين سوقا اما جيده با بختي حولها واركيسين او تورن اد اي اد بحولو ودمادي ابارتينا ميل ادك بيرو sidoo kale waxayna halkaas ka hadlay isduwayaal madax dhaqameed iyo xubno kale oo iyaguna dhankooda ka warbixiyay abaarta soo dhaweeyayna wasiirka gaashaandhiga iyo waftiga ballaaran oo uu hoggaaminayo oo u socda abaaraha aad iyo aad baan u soo dhaweeyayna mar haday gobolkii yimaadeenna ishooda u macalina iyaga dhulka maraya iyaga arkaya dhulka waxa ka jira hoggaaminaya wasiirka gaashaandhiga oo hawshii barasa iyo gobolka laga warbixiyay ay u kuurgelayaan sahanna u yihiin waa soo dhaweeyayna soo dhaweeyay wasaarad degan iyo horumarinta reer miyiga iyo wasaarada xanaanada xoolaha labada qadiyood ee xuseeyna ay arinta abaaraha runtii dhacay dagaal hawl weyn baan ka galay labada wasaaradoodba waan u furnay reer miyiga dhulkii ma taqaanaa runtii iyadoo amarkii aan fulinay buuraha oo meedii mashaariicda ka soconaysay aanu joojinay marka ugu horeeya abaartu gobolka oo dhan ayay ka siman tahay meelaha yaryar ee roobku heleen hadda waa la isku boqojiyay marka xagga caafimaadka xooluhu waxa weeyaan cudurrada ka jira kuwa abaartu dhaliso wax kale ma taagna waan ugu weynay gurmadkeedina wuu yaraaday wuu wada gaari waayay laakiin orodku waxa ay gobol wasaaradaha iyo shicibku waa isku wada raacsanayeen waxa iyaguna halkaasii ujeedada socdaalkooda ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhiga Soomaaliland Axmed Haaji Cali Cadami iyo Sheikh Ciise oo ka mid ah gudida heer qaran ee gurmadka abaara maamulka iyo odayaasha iyo waxgaradka gobolka Salaag oo lagu soo dhaweeyay magaalada Cirigaabo aad iyo aad baan mahadsantii anagoo gudida ka tirsan taakulaynta abaaraha qaranka saddex qaybood baan u kala baxnay gobolka Togdheer oo goboladii hore iyo gobolka Sool iyo gobolka Sanaa ana waxaan waanay qaybta ku soo baxday gobolka Sanaa ilaa iyo shalay gobolka waanu joognay warar badanna waanu helay dhahayna qaar waxaan ku aragnay saadaraadeed halkaan anagu waxaan u nimidnay inaan u kulgalo oo nu ogaano si dhaba xaaladda ka jirta gobolka oo horena noo siiyay wixii aanu maqalay inaan dhahayna ku aragno saadaraadeed marka aanu tagna hadii la yiraahdo meelaha ay ka jiraan xaaladaha culus oo uu bala saafka gobolka iyo odayadu horan ugu warameen ayaanu insha Allah goobaha ka hadli doonaa shir jaraa'idna aanu ku qaban doonaa ummadii in loo soo gurmado oo wixii loo qaban karo marka loo qabto anagu goobaha joognay aanu tulmi doonaa inta aan ku qatimayaana waxay tahay waanu joogaynaa meel walbana waanu soo arkaynaa xogagaal inaanu u noqonno dhibaatadu siday u kala weyn tahay xag bani aadam iyo xag xoolaba hadda haddii miduuna baxsan lahay waa laysla liitaa meelo badan xataa dad lagaga guuray la sheegay oo matalan gawaadhidana aad baanubaa laga sheegayaa waa la darsayaa waa la baadhayaa gawaadhidu oo dhan bidlaba ma qabtay darawalkii isagu intuu ummad muslimiina meel ka qaado lacagtii yaray oo ugu dambaysay ka furtay islaantii dabadeedna kaga dhigay meel kaloo cidla ah waa dembiile waana in dembiyada hadda la qaadayo bay ka mid tahay dowlad shacab loo kala hadhmaayo sidii ummadda loo daryeeli lahaa waa waajib qaran oo inu saaro intaasi kadibna waxa wafdidan uu hoggaaminayo wasiirku booqdeen mid ka mid a goobaha raashinka mucaawimadii dalka turkiga ka timi lagu qaybinayo xasan axmed cabdalle guddoomiyaha guddida heer gobol ee gurmadka abaaraha ayaa ka warbixiyey raashinkan mucaawimada ee la qaybinayo annagoo ah guddiga gobolka ee taakulaynta abaaraha waxaan halkan ku qaybinaynay raashin dhan magaalada gudaheeda maanta iskuulka kan iyo iskuulka shaafici ee hoose dhexe raashin dhan 1,504 qoys ayaan ku qaybinaynay goobtan aan joogno oo jember waxaan ku qaybinaynay 700 qoys shaafici hoose dhexena waxaan ku qaybinaynay 832 qoys intaasu waxay qayb ka ahayd raashinkii loo qorsheeyay degmada ceergaab oo dhammaa 4,600 oo qoys dhammaa ayay qayb ka ahayd inta kale waxay ku baxday tuulooyinka degmada hoos imaada oo yacni xeeb iyo bannaan iyo jiha walba koonfur galbeed waqooyi bari intaas oo qaybood ka kooban waa 4,600 oo qoys oo degmada loo qorsheeyay degmooyinka kale raashimadoodii horaa warxintoodii loo bixiyey cabdiraxmaan axmed ilsaro telefishinka caalamiga star magaalada ceergaab